صلى الله عليه وسلم وزيرك وزارته حرمات السماء الله صلى الله عليه وسلم أنا اسمها كود وزارته حرمات المياه بدر صاحب كوكب الكبير بدر صاحب فيجيكا نيجي مجال وشالا يكفيكيسا صلاتين تويو خاشا دليرتا يو بابا صافتا مدحتا كسوعتا ميديا ويرو حياته يونسيف مشروع النهضة الجليسي بمحو هاي حوينكا يلا ليرتا إذا ماذا قالوا في سيدي كلمتوين أين الآن تدنو صورة كشان إن هالك نبت جليا أو قروح بدن حفظة وقب صنع لما أنتم حنقول سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رتي أدبر وقفر أسنى أين المانتا إن قال سواق يبقلنا حفلة إن أدكو قيمة بدن له lagu galinayo biyaha degmadan Wajale oo runtii aad iyo aad ugu baahnayd waxaan aad u dareemayaa in Wajale aad ugu oomanayd in biyaha loo galiyo oo marka loo eego maxuu ahaay baahida dadka aan aad ogno inuu baahinayo biyo loo galiyo guri kasta biyaha la galiyo maanta waxaanu joognaa waa kaydadkii laakiin hawl badan baa reer Wajale u taala anu waxaan ka mid ahaa dadkii geliyay degmada Boorowe biyaha ayaa ka mid ahaa hawsha ugu weyn ee imkayni bilaabmaysa taa waa inad ku sii tala gashaan biyaha markii magaalada la gelinayo waxyaabihii waayarka ku soo noqonay markii aan Boorowe biyaha gelinayna waxa ka mid ahaa beebka biyaha magaalada la gelinayo wuxuu mari doonaa tukaano yaroo jeengada guriyo ku dhici doonaa meelo yaroo marayo meelaha dadku inta badan meelaha way soo taagaan oo caqabad badan baa inagoo rimo doonta shirkadda biyaha gelin doonta hadhow oo caafi marka taasoo kale waxay lagaaga doonayaa dulqaad iyo samir iyo loo baahiyo in lagu dhaafo dadweynaha reer Wajale waxaan leeyahay waa inaad ogaataan in noloshii maanta kowini tahay oo qof kasta halka uu joogo mas'uuliyadda ku qaato waa horumar lagu gaarayaa ee halka biyaha soo saar dadkuna ay wax ku yeelay waxa weeye qof kasta oo reer Wajale ama ha noqdo haween ama ha noqdo dhalinyar ama ha noqdo mas'uul waa inuu qaataa mas'uuliyadda isaga ku waajiba dabeedna la ogaadaa biyahaas inay noloshii ugu horreysay ay degmadaasi baahida weyn u qabtay dabeedna qof kasta oo ka hor imanaya waa dhinac looga soo horjeestaa taasaad ku gaaraysaan horumar taasaad ku gaaraysaan noloshii biyaha oo runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinayo salaaban cali koore oo muddada 9 sano sidoo suldaanku sheegay biyahaasi ay soo socdeen in maanta aynu kaydkii joogno berika maalinta beebka la bilaabi doono hadii la yiraahdo marka waa inaad dhammaantiin iswada garab taagtaan sidii biyahaasi ay magaalada u gaadhi lahaayeen anigoo ka wasaarad ahaan ka wasaarad beer ahaan iyo ka wasiir biyo ahaanba anigu waxaan wasaaradaha wada shaqeeya marka aad baan inaan garab taaganahay ka wasaarad beer ahaan hadda anigu kulay Wajale baan degan oo bankiiba halkan agtiina taana waa talada ku darsataan xukuumadda hadda uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaa loo tartamayaa golaha wasiirada waxa uu tartamay waxqabad runtii Saleeban aad buu dadaalayaa waan bilowgii horeysan waddanka arkay meel kasta in biyo gelinta ka socoto marka waxaan leeyahay waan kulli aad iyo aad baan runtii wasiirka ugu mahadcelinayaa waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda caalami oo iyaduna kulli hawshan maxuu ahay qaybteeda qaadan doonta.